أبو بصير وأن السحابية نبي عليه الصلاة والسلام هشيس بولا قالي قريش أو قال هشيس كي ولا قالي يدا وليل الصحيح ما إن مسلم والسلسلة كحران تيمي أبو جند الله يدعو دبتنا ودقي هشيس كصحيح يوحي كم ما وجه الرأي وحنا هشيس كقول قليه كيبو النبي علي اصبر واحتصب بالله صبر إلهي درت حساب صو ومسلم سلسلة كحران أو كصبح صدي قالوا أيه وحلوت الماما إنه نبي هشيس قالي إنه النقضة هشيس كا وحكم دها بنود دور بولها لكن بندية ده وحكم دها وحي مسلمة قال هذا كيما دين لو عليه وحي مسلمين تكردوا به قال كو تقرين لنا سوعلين صحابي أبو بصير ليلة هذا صباح صدي مدينو يمي قريش لبنان بيك صاد بدرت لبدن وحي والصعدان هشيس كي اللي فوليون كان لعليه نبي محمد بوي مدن عليه الصلاة والسلام مدينة وحده هشيس كي نوعين كاسوها نين كان هنا وصباح صدي هل عليه نبي أبو بصير وحكوا له راع نبي أمر كيس مديدي كريه وصرع إذا النبي قبل لك وأوفي لكن ما لدح مركي اللي مريي أيوم بمد أمانة سيفتي سيويلوني وسيفت عضو قروح بدنا بليتصو هابو كيني لو سيف عضو في عن بل كم بيلو كقاضي سيفتي أنتو كلا بحيي أيو كان مدح كجوي كي كلا نوع عرري كي كلا يسوي إريا يبو مدينة قليل نبي قمركو كي أركي أرد يبو يدين كان يعني امتحان بهسته وصاقله أبو بصيرنا نبي عليه الصلاة والسلام وحكوت المام كانوا يي مسعر حرب مسعر كواحد الله هذا أصليا قري كان طبق لقوة ولاقه كانوا يعني دجالوج وحقرتي هدي أي صار نقدان قريش هدنين لقوا علينيو دبتنا منطقة دي نبي قكتلين يبوس كجبحي ما عنده كلو يسكتجي هل كاسو شبهت كبلابا مسلمين توحي صباح صداه أبو بصير بيوتقال هو بصير ده قريش كل ما تشريه شيء يسوي أنتوا النبي محمد كتلين أنا وكتجي مركا يسقى وح شرعي يا هيا هشيسنا مجلين منطقة دي النبي وكتلين أنا كبح هل كاسو كقالي مركا إنه شبهت كالنقضة مسلمين تي صباح سطور لنا يسقى يوتقال حوالي صدح بقولون إنه وكمدي أبو جندل كي صباح سدا وتجي لبدو دي صدح بقولوا عيد أنا ما لها سيسلها لين دبتنا سفردي قريش بي ودد وشوك سيدي سعون واي قريش بمركي دما waxay tiri waxaanu ka codsanayna heshiiskii bandiga laga saaro kooxdanna waa iska daynayna ha kugu soo biiraan saasoo Abu Basiir iyo kooxdiisii la aqbalay inay ku biiraan nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aanu celinaynin maxaan uga dan leeyay waa muslim gaal lagu celinayo maxaa loogu celinayaa nabiga heshiis galay calayhi salaatu wasalaam idan heshiisku siduu adagiyay baad dhaminaysaa markaa alwafaa'u bilcuhuud sida ay muhiim u tahay qofku wuxuu galaya inuu iska hubiyo hadduu se galo kanaa muslima iyo kanaa caynkan iyo kanaa miskiina ma leh heshiisku sida loo galo u soconayaa sida awgeed waxaa habboon dadku wixii ay ballan galaan inay oofiyaan hadday ballamada siyaasigaa tahay hadday kuwa madaxdaa tahay iyaguna wixii ay xaq u leeyihiin in loo oofiyo iyana ila waa ballan kale isagoo qura ballankuma saara adigana dee daaca iyo ballan kale ku saaran oo dhanka kale u socda darsigani markaa wuxuu ku kooban yahay waxaan jeclay inaan iska soo koobo waxaan ku koobaya waxa weeyaan غزوة بدر isagoo nabi maxamed dagaal ku jira oo dad yar haysta dhowr boqol saddex boqol iyo waxoogaa la joogaan oo ciidamo aad uga tiro badan ay iswaajahayaan kun nin oo fardo badan wata oo saxaabadana faras ama laba joogaan wax kale aan la haysanin yani laba ciidan oo isu dhigma aan ahayn iyo xadiidka muslim waxaa soo
hijrooday xudayfe iyo aabihii xudayfa bnulyamaan iyo aabihii iyo musaafiriina soo baxay dabeetana quraysh baa qabatay ciidankii quraysheed baa qabtay xaggaa ku socotaan bay waxay idhaaheen madiina waxaa la yidhi inaydan ciidanka maxamed ku soconin ballan maqaadisaan baa kuma soconno bay idhaaheen madiinaanu qabanaynaa waxaa lagu soo daayey bishard inaanay nebi maxamed la soo dagaalgelin dabeetana way soo baxeen nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam oo ciidan yar haysta waa maalintuu nebigu ilaahay baryay u lahaa ilaahow casaa kooxdan yar haddaad halaagto dunida dib lagugu caabudi maayo ducadii nebi maxamed bay ka mid tahay markuu ilaahay baryayey ilaahu intaani hadday maanta dhimato yacni diintani waa iga dabar go-aysaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam rag maalintaasuu u baahanaa isagoo sidaa rag ugu baahan buu xudayfa u yimi iyo aabihii wada socda waa idhaa ilaahay rasuulkiisiiyo quraysh baana qabatay laakiin quraysh waxaanu gallay ballana ah inaanu madiine ku soconno aanan adiga ku imanaynin kula dagaalgelaynin maxaanu yaallaa wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam insarifa iska socda nafii lahum bicahdihim wanastaciinu allaha calayh iyagana ballankoodaan u oofinayaa buu nebigu yidhi ilaahayna waan kaalmaysanayaa haddaa ballan gasheen qabta magaaladiinni madiine qabta waa sababta baa la yidhaha xudayfa bnulyamaan dagaalkii badar aan uga qayb gelin isagii aabbihii toona saasay iyagu madiine ku aadeen oo dagaalkii badar aanay ka qayb gelin sababtu waa maxay isagoo nebi maxamed raba inaan la odhanin qof muslima ballan uu galay buriyey qof muslima ayaa ballan uu galay buriyey si aan loo odhanin saxaabadu siday ballan uga dadaalayeen iyo waxay ku yaboohaan abi bakar maalintuu madaxda noqday buu wuxuu yidhi intuu istaagay war yaa nebi maxamed waxu ballan qaaday oo uu ka geeriyooday intii aanu ballanka oofin jaabir ibnu cabdillaahi istaagoo yidhi aniga maxaa lagu ballan qaaday wuxuu yidhi xoolaha baxrayn markay yimaadaan 3 jeer buu nebigu caynkaa yidhi waan kuu darayaa kuu darayaa kuu darayaa kaalay buu ku yidhi waa u daray markuu u daray buu ugu shubay tiri buu yidhi waa la tiriyey 3 qaada buu yidhi markaa ballankii nebi maxamed baanu fulinaynaa buu leeyahy wacdigu sii yaboohay nebigu calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi marka xoolaha baxraynii yimaadaan baan wax ku siinayaa ayuu abibakar wuxuu diidan yahay inaanu maxay ballanuu nebi maxamed galay calayhi salaatu wasalaam aanu burinin idan ballamadu waxay ahaayeen diinta islaamiga wax ku adag maanta nolosheennana waa wax ku fudud ama ha noqoto cuhuuddaynu ilaahay la gallay oo dad badan ee agtooda aanay ahmiyad buuran ku lahayn ee hadduu dan yaroo maadiya arko uu ka baxayo waxaa taa ka sii daran waxaynu ballan dhexdeenna gallay ha noqdo qabaa'ilku ballankay galaan salaadiintu ballankay qaadaan cuqaashu ballankay qaadaan reero kale la galaan siyaasiyiintu ballankay galaan shaqaaluhu ballankay galaan waxaan oo dhammi waa cuhuud ilaahay khalqigiisa lala gelayo waxaasoo cahdiyo diin ahaan markaad yees tidhiya aada aqbashay bay waajib kugu wada noqdeen waxaan idinka sheekaynayaa qiso markaan joogay norway waa doctor mawjuud masjid baan tegey maqhribkii aan kelimad ku qornaa markaan salaadii aan tukannay baa nin dhallinyaro oo asalkiisu bakistaani yahay hase yeeshee meesha ku dhashay oo af norwijiga yaqaan ayaa ii yimid wuxuu ugu yidhaha sheekh anigu horta waa dadkan ducaadda ahee fii sabiilillaahi u baxee dacwada ka shaqeeya wey wuxuu yidhi ilaahay subxaana wa tacala wuxuu igu manaystay waxaan ku dadaalaa buu yidhi norwijiyiintaan la hadlaayo aan diinta kala hadlaa oo islaamka ugu yeedhaa bil kaste ugu yaraan 2 ama 3 baa yaan soo xerogeliyaa oo ilaahay sabab iga dhigaa inay islaamaan marka maanta mid baan wadaa oo hadda doonaya inuu ashhaato oo islaamo waxaan rabaa inaad adigu shahaadada u qabato khayr allah ku siiyaan maadaam intaan dhulkan imid intaa kaliya wax kale mooye haddaan ka faa'iidaysan fa huwa khayrun li wax kasta iyaga khayr badan khayr allah ku siiyo jazaaka allahu khayran waa kaa buu yidhi waa wiilkaa dheer ee yurubka ee quruxda badan hortaydu soo fariisay wuxuu yidhi kii bakistaaniga ahaa sheekh waxaan kaloon ka codsanayaa buu yidhi anigu
dacwada iyo kalimaadka aan kula hadlo baan rabaa in aan kuu soo bandhigo hadda waan la hadlaya hortaadaan kala hadlayaa haddii waxay ka khaldan yihiin ii sax anigu igu leeyahay mogta haddii waxay ka khaldan yihiin ii sax waayahay yar soomaaliya iga tarjamaya tarjama fawriya dacwad yaroo muujas ahoo cajaa'ib lahoo tawxiidkii iyo nubuwadii iyo risaaladii iyo iimaaniyaadkii iyo aakhiradii oo kooban oo isku qofalan ilaa qofka dacwo isku mashquuliya ilaahay baa waafajinaye oo cajaa'ib loo meesha ku dhuftay yarkii buu af norwiji buu kula hadlayaa yarkii soomaaligana anigu ii tarjamaya waxa uu leeyahay kadib wuxuu ku yidhi ma maqashay hadalkayga kii wuxuu yidhi haa ma fahantay haa ma rumaysan tahay waan rumaysanahay ma cid baa diinta kugu qasabtay maya soo adiga ikhtiyaarkaaga ma rabtid inaad u gashid haa fadal ya sheekh shahaadateynka u laqin hadda diyaar weeye shahaadatenkii baa u laqinay ashhadu an laa ilaaha ila allah وأشهد أن محمدا رسول الله شهادتك ترجمة بالنرويجي وهذا نقول أفتي وكل واقعي الحمد لله الله أكبر بالليل نك ولا معانقي سقي وفرحي إنا كلا تجنان دم علي ومركي أن تعيني وحير الشيخ الرمبا لمن فريست يركب نوري باكستاني فريست وفريسن وحربنا بويري ويل كان هذا سو إسلامي إذا لا يرضى inuu isagu noo duceeyo koow oo maxaa dhahay wuxuu yidhi leanna isagu dembigiisii oo dhan ilaahay wuu dhaafay safxadiisu waa faaday laakiin annaga dembi baa naga buuxa marka isagu ha noo duceeyo isagaan markaa ka dalb wallaahi waa arrin wanaagsan baan idhi waa sax qur'aankayba ku tallaaba qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum ma qad salaf walislaamu yajubu ma qabla waaba xikmad weyn marka yarkiibu wuxuu ku yidhi noo ducee kii wuxuu yidhi duca ma aqaan anaa ku laqinaye iga daba dhe buu yidhi markaasuu ka dame allahuma akfir lana allahuma arxamna allahuma adkhilna isagii baa ducaynay naguna aamiin baan leenahay isagii baa ducaynay markaasuu wuxuu yidhi yarkii bakistaaniga wuxuu ku yidhi anigu fursaa baan ka dhigtaa oo mid kasta oon soo islaamiyo waan ka ducaystaa liannahu dembi ma leh dembi mar haduuna lahayn insha allah ducadiisa waa maqbuul jamaaca uu hogaaminayo cabdulqays saxaabi la odhan jiray ayaa madiinat almunawara nebiga ugu yimaadeen calayhi salaatu wasalaam saxaabadu nebigay jeclaayeen inay hore ula kulmaan ayakii way soo degdegeen oo way soo hormareen walaakiin saxaabigaasi isagu uu ka dibdhacay nebiga uu ka dibdhacay oo muxuu kaga dibdhacay awrtii ay wateenna maaragtaan rarka ayuu ka dhigayey uuna dabraayey dharkii uu safarka ku soo galee boodhka midhan ahaana uu iska soo bedilay dhar qurux badanna uu soo xidho nebiga wuxuu u yimid isagoo iska degan halka saaxiibadii ayagoon dharkiina iska bedelin siigadiina aan iska maydhin ayay nebiga ku soo degdegeen calayhi salaatu wasalaam markuu saxaabigii nebiga uu yimiday ayuu nebigu ku yidhi inna fiika khaslatayn laba khasladood baad leedahay buu nebigu ku yidhi oo ilaahay uu jecel yahay labada khasladood waa maxay alxilmu walanah baa nebigu yidhi dulqaad iyo deganaan baa kaa muuqato labadaa khasladood ilaahay baa jecel buu rasuulku ku yidhi alcajalatu min ashayطaani wاta'ani min allah degdegu shaydaan buu ka ahaaday deganaantuna ilaahay xaggiisay ka ahaatay buu rasuulku yidhi dulqaad alxilmu walanaa baa nebigu yidhi dulqaad iyo deganaan baad leedahay waa labada khasladoodna ilaahay baa jecel buu rasuulku yidhi labadaa khasladood ilaahay baa jecel ghaswad ghazawaadkii ka mida buu nebigu seef soo qaaday seef markaa buu saxaabadii ku yidhi ayaa seeftaa iga qaadan markaasay saxaabadu gacanta taageen anaa qaadan dagaalkiina uu socda waa lays hor fadhiyaa markaa buu nebigu yidhi ayaa qaadan oo xaqeygana siin markaasay gacantii la wada noqdeen abu dujaana saxaabi la odhan jiray baa anigaa qaadan oo xaqeyga marin xaggaa kalena nebigayna abtigiibaa gacanta soo taagay zubayr anaa qaadi oo gacanta seefta xaqeeda marin zubayr nebigu intuu eegay buu seefta u dhiibay abu dujaan uu nebigu seefta u dhiibay abu dujaana
samaak binu kharasha radia allaahu canhu dad saxaabigii zubayr binu cawaam wuxuuhi wallaahi caloosha uurkaan wax ku qabtay buu ihi maalinkaa waxaan is idhi adoo nebi maxamed ina abtigiiya oo ay ku dhashay safiyata bintu cabdilmuطalib maxuu nebigu seefta adiga kaaga leexiyey uu abudujaano ugu dhiibay haddana waxaan is idhi waa nebi waa rasuul ilaahay weeyaan kollay nebi maxamed tallaabada uu qaaday xikmad baa ka dambaysee bal abudujaana wuxuu sameeyey hafiirisid abudujaana radia allaahu canhu seeftii buu qaatay markaa seefta galkaa laga saaray xaqeegu waa maxay waa inaad gaalada mushrikiinta qoorta aad kaga goysid oona seeftaa galkeeda ay ku soo noqon baa lagu yidhi markaasuu la soo baxay maro yaroo casu halkaabuu ku xidhay oo ay ku qoran tahay nasrun min allaahi wa fatxun qariib wabashir ilmu'miniin carabtuna dhaqan waxay lahayd maradaa casniga madaxa ku xidha waa dhimasho ma soo jeesanayay bay ka dhigan tahay dhimasho mooyaane markaasay saxaabadu madaxa qabsadeen abudujaana maanta waxa uu la soo baxay calaamadii mowdka markuu dagaalka xaggiisii u sii dhaqaaqay dagaalkuna maaha rasaas waxa laysku mirayo ogow waa seef waa gacanta layskula tegaya waxaa la yidhi socodka dadka kibirka badan leh xaragooda ay u socdaan sidooda ayuu u dhaqaaqay baa la yidhi isagoo sii qalqalloocinaya markaasuu saxaabadu way eegeen yaa rasuul allah rasuulkay u tegeen yaa rasuul allah hee abudujaana hee sidai mutakabiriintu u socdaa imaanad arkayn markaa buu nebigu sidaa u eegay wuxuu yidhi waa runtiin sida abudujaana uu u socdo socodka noocaasa ilaahay ma jecla buu nebigu ka yidhi laakiin meelahana ilaahay ku jecel yahay buu rasuulku yidhi wuxuu ku xaragoonayaa xaragada meesheedii buu dhigay innaga maanta dhallinyaradeennu xaragada halkay dhigeen socodka abudujaana uu u dhaqaaqay buu nebigu yidhi ilaahay uu necab yahay laakiin meelahana ilaahay ku jecel yahay buu rasuulku yidhi waayo daacadda ilaahay buu usii xaragoonayaa inuu diinta difaaceega u dhinto oo ballankii nebiga uu la galay inuu buuxiyo ayuu u sii xaragoonayaa waxaan qisadaa u soo qaatay waxa weeyaan shay walba saxaabadu halkii loogu talagalay bay ku bixiyeen innaga maanta dhaqaalaheennii halkuu ku baxayaa intiisa u badan dhallinyarnimadeennii halkay ku baxaysaa quwadeennii halkay ku baxaysaa caqligeennii halkuu ku baxayaa xooggeenii halkuu ku baxayaa maanta u fiirsada walaalayaal salaaxiyaadka ilaahayna geliyey mujtamaca muslimka intooda u badan waa hal bacal lagu liso cidlu wakhtigeenni ku dhammaaday